challengeska ee wasaaradda haysta caqabadaha xaaladda shaqaalaha caafimaadka guud ahaan wasaaradda caafimaadka xafiisyada iyo xarumaha caafimaadka waxaa ka howlgala shaqaale tiro ahaan badan tayo ahaanna liita dhanka kale waxaa yana caqabad weyn ah shaqaale xaddaaf ah oo gaadhaya 3,500 oo qof oo dulsaar gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka joogtada ah ee golaha wakiilada somaliland oo fadhigii maanta ee golaha wakiilada somaliland ka horjeedinayay warbixinihii iyo xogihii ay soo ururiyeen muddadii golahu fasaxa ku jiray maadaama uu guddida joogtada ah shaqada golaha ay sii haysay ayaa waxa uu sheegay kulamo iyo xog wareysiyo ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka somaliland xasan maxamed gaafaadhi ay u soo baxeen in caqabadaha haysta wasaaradda caafimaadka ee somaliland ay ka mid yihiin shaqaale tiro badan hase yeeshee tayadooda ay liidato taasi oo ay sabab u tahay goobaha caafimaadka lagu barto somaliland oo tayadoodu hoosayso sidoo kale xildhibaan axmed xasan cali casoowe gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dhibaatooyinka kale haysta wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland ay ka mid yihiin shaqaale tiradoodu ay gaadhayso 3,500 oo qof kuwaasi oo aan wax mushahara qaadanin isla markaana ay shaqada si kumeel gaadha usii qoreen wasiiradii iskaga kala dambeeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland guddiga joogtada ee anshaxay golaha wakiiladu waxay kulan xog wareysi ah la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda xasan maxamed cali taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11-aad waxaanay guddigu warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka dhagaysteen wasiirka challengeska ee wasaaradda haysta caqabadaha xaaladda shaqaalaha caafimaadka guud ahaan wasaaradda caafimaadka xafiisyada iyo xarumaha caafimaadka waxaa ka howlgala shaqaale tiro ahaan badan tayo ahaanna liita taasoo ay sababtay sababta ugu weyni tahay kulliyadaha dhakhaatiirta iyo kaaliyayaasha soo saara oo tiro badan tayadooduna hoosayso dhanka kale waxaa yana caqabad weyn ah shaqaale xaddaaf ah oo gaadhaya 3,500 oo qof oo dulsaar ku ah guud ahaan xarumaha caafimaadka iyagoo aan wax mushaharahana qaadan kuna jooga waraaqo ku meel gaar ah oo wasiiradii u kala dambeeyey wasaaraddu si isdaba jooga u qoreen tusaale ahaan cusbitaalka hargeysa hargeysa group hospital waxaa ka howlgala 800 oo shaqaale ah taas oo laga garan karo culayska ay ku yihiin habsamiyad socodsiinta howlaha cusbitaalka waxaa kaloo yana caqabada gaadiidka ambulaaniska oo siyaabo kala duwan loo adeegsado ee jabistooduna badan tahay miisaaniyadda wasaaradda horumarinta caafimaadka 3 sano ee u dambeeyey aan la kordhin yaaca kale xildhibaan axmed xasan cali casoowe waxa uu ka warbixiyey kulamo iyo xog wareysi ay la qaateen gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee somaliland waxa uu sheegay in kulamadaasi xog wareysiga ah ay la qaateen gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee somaliland ay uga soo baxday in tirada jaamacadaha dalka ku yaalla ay xaddhaaf tahay islamarkaana tayada ardayda ka soo baxda ay tahay mid liidata islamarkaana arrintaasi u baahan tahay in wax laga qabto mar kale gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada somaliland oo arrintaasi faahfaahinaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxaan u gurayaa beyska ku-xiga oo guddiga qaran ee tacliinta sare ee jamhuuriyadda somaliland guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay kulan xog wareysi ah la yeesheen gudoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare mudane salemaan diirir cabdi wuxuu guddigu ka horjeediyey warbixin guud oo dhinacyo badan taabanaysa iyo waxqabadka guddiga qaran ee tacliinta sare iyo qorshe howleedkooda kulanka guddiga qaran ee tacliinta sare waxaa ka soo qayb gelay gudoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo 2 agaasime waaxid agaasimaha jaamacadaha iyo agaasimaha ICT-ga kadib waxaa gudoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare laga dhagaystay warbixin guud oo ku saabsan guddidu howlaha ay qaranka ugu xilsaaran yihiin waxqabadkooda iyo qorshe howleedkooda mustaqbal ee guddiga fiiro gaar ah guddiga joogtada iyo anshaxa waxaa u muuqatay daldaloolooyinka soo socda oo khuseeya howlaha tacliinta sare ee dalka kow iyadoo aanay jirin siyaasaddii qaran iyo xeerkii tacliinta sare iyadoo jaamacadaha dalka ka jira ay yihiin tiro xaddaafa tayadooduna aada u hooseyso waxay guddiga qaran ee tacliinta sare ka cawdeen in miisaaniyadda loo qoondeeyey ta qaranka looga qoondeeyey ta qaranka aanay dabooli karin howlaha qaran ee ay hayaan waxaan jirin oo meesha ka maqan education quality control waxa kale oo maqan farsamada gacanta ibraan jokar c b a t v hargeysa